عبد الجري بلانسي ايكو يا لما غلط بوه ولا وحا لغو قبطي كنا الاسوة قبان قابي اورو كا للا يرادة اي بايدو وحانا كسو قيب غري وحقنات كا ديگان كا بوه اللي اي مسؤولين كترسن دولت قولات كا خاتم استيت ورالكا وحاكا اللي ابشري حاسن قبي اي مسؤولين كترسن اورو كاس وفافاين كبحي مهي مدى لغو قبطي كولان كاني كولان كان اورو كو سوى قبان قابي اي وحاو كو سابسنا كو اي قرنتا افادة تهريبكا waxbarashada sidii kor lagu qaadi lahaa iyo waliba in urkaasi lagu fadhiifuro magaalada Boohole annaga dhalinyarada deegaankana dadka wuxu bartay ah inaannu ay suurtagal tahay loo jigna tahay inaannu ka qayb qaadano horumarka deegaanka waanu isla eegnay oo dhinacyo badan baan ka istaagnay maxaa inoo suurtagal oo inoo qabsoomi kara qaab keebay nooga qayb qaadan karna markaanu isla rogrognay waxa noo soo baxday in bal dhalinyarada aqoonyahanka wax bartay ay sameeyaan bal qaab horumarineed oo ay dhinacun uga qayb qaadan karaan deegaanka waxaan isla afkarnay inaan ururkan baydo sameyno Boohole Youth Development Organization ururkaas oo aanu ahdaaf uga dhignay inuu ka qayb qaato horumarka waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada hadii la helo waxa la yiraahdo cid dhaqdhaqaaqda dabcan cid kasta oo u baahan marka ama dareenkeedu ku jiray inay ka qayb qaadato horumarka iyo waxa la yiraahdo waxyaalaha deegaanka u baahan yahay baahiyaadka jira dabcan deecid kasta way markaa way u soo jeesansaa haddarta waxyaalaha activity-ga ama dhaqdhaqaaqa aanu sameynay deegaanka haddar aanu ka bilownayna waxaa jira iskuul hadda waxaa jira non-formal education oo ururkan uu furay oo hadda Boohole ka furan oo ay arday dhigato iskuulkaas oo haddarta aasaasnaa ilaa 3 bilood aanan ugu talagalnay dadka adult education-ka waayo waxa la yahay deegaankeena dad waxaa jira meel dhexe ka baxsan oo deegaanka jooga dadkaasina u suurta gelin inay waxbarashada ka qayb qaataan ama ay waxbarashada qaybtii koowaad levelkii koowaad ay ka dhacaan mashaariicda hay'adaha caalamiga ay bixiyaan qodobka labaad waa la dagaalanka tahriibka iyo aafada uu reebo tahriib qodobka saddexaad waa isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda qodobka afaraad waa baraarujinta iyo ka shaqaynta iyo wacyigelinta nabadda qodobka shanaad waa waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga intaas oo qodob oo mid walba uu qabyo yahay oo dhankiisa uga baahan in la dheelo tiro ayaa shaqada iyada koobaad ay qaban doontaa haddii ay cudur naga caawiso iyo haddii aan cudur naga caawin labaadna waxaan mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo dhalinta ka soo qayb gashay xaflada sharaf kale waxaan ku faraxsanahay in maanta ay ka dhacdo xaflad sidaan u qiimo badan oo ururka ay dhalinta gobolku soo qaban qaabiyeen waan ku faraxsanahay waana nagu hambalyeynayaa waxaan rajaynayaa in insha allah noqoto aanay noqonin iminka kasoo qaybgalka dhalinyaradan ee kasoo qaybgalay mid ay halkaa ku ilaawaan intii waday qabanqaadada mooyaane intii kale aanay noqonin kuwa halkaa ku daaya anigu waxaan ka mid ahay urur la yidhaahdo health professional activity ururka xirfadlayaasha caafimaadka waan jecelnahay inaan halkan keenno adaan joogno gobolka soo oo aan soo gaarsiino gobolka waxaan aad ugu farxay markaan arkay Boohole Youth Development Organization inkastoo aan jeclaan lahaa magaca Boohole in improve laga dhigo Soomaali Youth Development Organization laga dhigo haddana waxaan taakiidinayaa Mustafa wuxuu ka hadlay foundation urur ma dhisnaado haddii uusan lahayn foundation dahabshiil baynu aragnay dahabshiil foundation wax layaadaa jira has baynu aragnay has foundation ayaa layaada wax jira marka waxay u baahan tahay foundationku wuxuu ka kabaa ururka hadduu dakhligiisu yaraado waa back up meel yaalla ilaahay baa mahadis kale subxaanahu wa tacaala iyo waqtiga waynu aragnaa uma baahna faahfaahin badan iyo waqti dheer ma qaadan karo soomaaliduna waxay yidhaahdaan in muuse qarax joog la odhan jiray baa odhan jiray qofka araartay ee yidhaahda waqtigaa gaaban baa dadka ugu hadal bata hadhow laba kelmadood insha allahu tacaala unbaa u baahan midi waa taageero ururkaa cusub ee laynoo soo bandhigay inaan taageerno insha allahu tacaala waan taageernay biidni illaahi alkariim dhan maaliyadeed iyo dhan magac iyo dhan hirgelinba insha allahu tacaala wixii karaana waa kala shaqaynaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Khartoum State Axmed Maxamuud Doolal gudoomiyaha golaha deegaanka Boohole Cabdi Fanax Cali Cawl ayaa iyana halkaas isdaba jooga uga hadlay ururka Baydo oo igu cusub yahay magaciisu aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka Khartoum insha allah waxaan jecelnahay inaad igu timaadaan wasaaradda arrimaha gudaha si aan aqoonsigeeda siiyo ururka ka shaqeynaya deegaanka iyo horumarkiisa waxaan marka hore rabaa inaan mahadceliyo dadkii soo qaban qaabiyey
يعني حفلة دنا هذا بروح بدن هاد بعد ما هالسنتين واحد كل وقت هن ضلك الصومالية ما كسدح ميراد أو لبا ميراد لقدر دقدت كفن على وادني يرو وايدين كوكله مروقين يمسك حدين هذا توجسان ضلك يدك يدك ما حكي بدل لعبتين وعلى اسمان السعر الأكثر وركت الفيشك على مجا اسمان القناة مقرر أبوه الله يحرمك.